بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد، مضني يا الإمروين ما أنت وحان الشغل نمي كلن أن كنت أغير إنه هي أدى أفريكان ديسابيلتي إيست أفريكان ديسابيلتي وآه هي أدى أي أبا أساسين دتك إيو باهية غار كاقبة ما دام أي أساسين دتك باهية غار كاقبة مركي هلكي يمادين oo iyagu ay heleen in baahiyadoodii la qabtiro waxa ay ka fikireen sidii ay wax ugu qaban lahaayeen walaalahooda ku maqan dalkeenay hooyo oo iyagu aan helin waxa ay maanta halkan ka heleen hay'adan waxa aasaasay oo gudoomiyaha Ahmed Umar Maxamed iyo Cabdi Shakur hay'adan anigu muddo ayaan la socday waxaan u ahaa la taliye dhinaca xiriirka bulshada ah talaabooyinka ay qaadayaan sida community ay ku hanan karaan madama maanta iyagii ay rabaan inay caawiyaan dadkoodii idinkana idin yareen in ku marti qaadeen inaad la garab istaagtaan taageerada ay rabaan inay u fidiyaan dadkoodii waxaynu rabnaa bal waxay noogu yareen maanta markaan ogaano intooda badan dad badan halkan ka la doona ayaa jira inoo faahfaahin doona inaynu sidii aan u garab istaag lahayn aynu sameeyno insha Allah ta'ala billahil kariim markoo waxaan ku salaamayaa salaanta islaamka assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh madama aynu nahay dad muslimina waxaynu ku furan doonaa ayadaha quraan kariimka iyo wacdi waxaan halkan inoo soo jeedin doona sheekh tawakkal ismaaciil fadlan sheekh tawakkal soo dhawow bismillaah alhamdulillaahi rabbil aalamiin wa salaatu wa salaamu ala ashrafil anbiyaa wal mursaliin nabiyina muhammadin sallallaahu alayhi wa sallam riixa marka waxa jira xaafad uma gudubto marka masaajidka xaafada sheekhaadiya jooga marka waa ifa saxdaan uma leen sheekh umar barakallaahu fiikum jazaakum allah khayr إخواني في الله إلهي سبحانه وتعالى هنقدر نقول ذاتك خيرك وخدمة وأديقة الدنيا آخرة وذاتك اللبانية وذاتك سوية لما الشيء هو كل لبانيا وماذا هو النفع أديك أقود بي وذاتك لو أقود بي أو احترع وحو إلهي سبحانه وتعالى أدوم هذا كجعلاني شغاد غوفك كومونيتك وقبانيه ومدى أنفعيسه وشغوينك وغفض لبضن إلهي أكتيسة عملك صلاة تكتد أجر كذي فضل قد أدوكو صلى الله عليه لكن قف ولالك هوليه سأدنتي سكالشقي سوحوقبته ومدرني مجتمع عدن بقاريسة سأسى النبي صلى الله عليه وسلم لبس سؤال اللويدي سأشك واد وحا اللويدي وحا للرسول قال له إلهي سبحانه وتعالى ذاتك يوجع ليه عمل يشقل لقبتنا إلهي محوق وجع ليه سؤال شهر مركو الرسول كجوابه وحولي إلهي سبحانه وتعالى ذاتك وحوق وجعل يهي أنفعهم للناس كذاتك أنفعه وإستاقه وحيث ذاتك قبن كرين لقبته والشقية وخدمية عمل يشغل لقبتنا إلهي وحوق وجعل يهي سرور يا فرحات قف مسلم قلبي سيد قلنا يسيد نبقي عليس هيستاقك قادة يسيد وحا أين مركع عاوه هوش أين أجوغنا وحاوي وهول كوميونيتيينا باهيها هو وين اساسيغا نولشا كاميدا ومركا لباده وا امتحان اديغا سلخدا لخاد لوو سيي جعيل ماها وخا لوو سيي غارانتينا ماها نولشو دن با امتحانا كان لا درجيه برواقده لا سيي برواقده يا نولش لا سيي وا امتحان ويه كغاجده يا بيها يا فتهاد يا ديباتدو اي هيساتو نعيب لا نعيب يا ما هو امتحان ويه waxaa la raa marka qofka muslimka marka ka shukriyo nimcada ilaahi subhanahu wa ta'ala siiyay nabi muhammad sallallahu alayhi wa sallam masajid kiisa masjidu madina salaada lagu tukado waxay u dhigantaa kun salaadood oo meelaha kale aad ku tukatay marka laga reebo xaramka iyo baytul maqdis waxaan ka jecelahay buu yiri masajidkayga inaan i'tikaafo bil fadhiyo inaan qofka walaalkay haajaadkiisa iyo dantiisa kala shaqeeyo u khidmeeyo u adeego انت واحد دير وقفك مسلم كرسولك صلى الله عليه وسلم ونوت المامي قفك انت قفك ولالك قرب كي سيح وقيا هاي انو قرب تاقيا هاي وقيا هاي انو تاقير ايو وقيا هاي انو لشقين ايو انو وقيا هاي لدريم ايو لبعت هذا هاي سوء اذيق ايو ادون كاس وقرنتي وإلهي بقرب كي سنقون ايو والله في عون العبد ما كان العبد في عون اخيه انت قفك ولالك قرب كي سيح با إلهي سبحانه وتعالى ادون كان قرب كي سنقون ايو وحا انت دير من فرج عن مسلم كربه قف قف مسلم كربه هيس كفيده الهي وا كربات كفيده يا دباتوين كعليس كايستا كا قاداي
وحكا قيمة بدن باجرة قف كستو أنك النقم إذا دن إيا حاجة قلبك وكوها يستاجرة إساق إلهي سبحانه وتعالى إسلوغي لكن إلهي سبحانه وتعالى دن إيا حاجات كاسو حلقاك قاضية أذا لغو تجابين إيا أذا لغو فيرين إيا مركو والا لهن ودن كيني dad keenan dhalinyarada hadda wax laftigood ayagu waxa way dadka waxa way baahiyaha gaarka qaba iyo marka aad fiirisid wadanka aynu ku noolnahay siday u fududahay noloshooda say u la qabsadeen iyo marka wadankeena fiirisid salaad subax waad arkaysa qof waxa way isagu gurguuranaya carradii dhiiqadii biyihii soo dhaxmaraya haddana ilaahay cibaadadiisa u socdo adigana inaad raaxaysanayso sariirtaada kor saarantahay salaad hadda inaad ku wacdo dhibey kugu tahay iyay sugayaan marka bulshadu waxay wax tar noqotaa waxay qiimo yeelataa marka qofka qofka kale ka danqanayo rasuulku sallallahu alayhi wasallam wuxuu leeyahay al mu'minu lil mu'mini kal bunyan yashuddu ba'dahu ba'dha dadka mu'mininta anu riyaaf gooyaanahay waxaan waqaana dhista marka la isku xiray arishka la dhisayo la isku xiray mareedii soo kale saaso kale isu yihi dhista marka la isku adkay guriga taagnaanaya في توادهم وتراحمهم وتعاطفهم سيسوغن حريصنا سيسوغن نقوليهن كمثل الجسد الواحد هل جرء كلام مدى هل عاو عددو كحانونتو عاو اتنا كاربادا لسي حانين يقندو هل قف والال كايو لباتها يسي ودن كيو لباتك جرت مر كاركتو وإن هذا هبي إيا فرحاد هذا الدريم وإن هذا الدريم تلباتة داسي عدنا وما مقنع عيلنا وما قدنا قم أمد الصومالي ذو وحي من نبكو هشا هرمركو هشا انت لدقاق يولا شقينا يو هذا الكيق انت سان كسو قابنا يو ولا لهين انو تاقيرنو اينو ازقرب تاقنو ميل وحا ليرهو لوغ باهي هذا الوحكا مترو وحي اوباهي وحاوي وحي نوغ باهي انا قعد سانا يان انا ازقرب تاقنو ودنك هل شيء ما يدين شيء يا من الصودة إلهي وانو نمعي وابرواقي سنه waxa dhacday oo bilahan hadda la soo dhaafay aanu joognay hal habeen kaliya oo 10 minute ka yar oo hal milyan ku aruurinay hadda fatahadii hadda taagna dorrad baan bilownay ee jumcihii baan bilownay maanta oo khamiis shalay oo xalay oo fiidka cishii markii la gaaray 100 miis oo $1,000 aruurinay waa meeqa waa 100,000 ana dib lahayn lacag la'aan nama hayso لك واحد لو بهنيها إن النفط هذا إيش شكتي واحد أكت إلهي أكت يسلي قطعي إنه كوزي هذا نيو واحد لب حذي النفط هذا ولب حذي ولا لك عطسيسة ودن قطعي إلهي سبحانه وتعالى حولها الله نجس وقاضه وحكفي عنا الله نجوب بدله وجزاكم الله خير جزاك الله خيرا شيخ توكل إسماعيل هذه بدو ما سنتها إنك استويدت كبدين هذا نوح نشكو دينا سوقمنا نقطة وسكير أودي بريتوا مال مندية وحن ويرد دونا إسنا هلكن كلمة كلها كسوجيدين دونا علي عيسى أو لو يقان علي قني كان سعودة حفيزك حلبان الهان عمر فضلا إلى سودوية أول هاد واحد كتعلان لا أنا أبتي كفرتين ونوشي أجا واحد لك الربو هاد واحد رانا من قاني يا ما حوجا وحوجا بس فلاير كان كتشوا وين فلاير كل واحد كقرن لواتن يو أفر كل عجاي شنو يطلع ليه لا توك مهد هذول عكس دم كيرن لو بهاي هاي مركب عمر أنا صدق في كبدنا وشوكته السلام عليكم ورحمة الله وبركاته مقعقو على بشر عيسى على قنوة اللي هو قانو قيهاي قاد بشرفي قطة انا نكلاسو قيب قولو مناسبة دان ان معركتي قطة غير انو ولاليه انو باياه قاركا قبا ان روحانتي ان دادك باياه قاركا قبا ان not only اني صوماليه كودي بيهين ايبان هال كان لفتيك يدو تاقير ده او باهنا ايان ابو واحي نقيز تاهلين اقام اهلان سببتنا واحواي ان سياس سيستم مارتي حددي او بروتكت غري او حياه بدن او فودينه ودا كان كجيره يو شرعيه مارتي حقوقه بدن سينايه لكن هذا ترتن كان نولش انغ نغول جيران ان قيبتي ربن كما قادن كران هذا هدي اورجانيزيشنده ددكا مارتي لحد كو دمهسترين ياي رنغرينيا marka lo firsho hada kan 3 sano u jiray kama muuqato sababtana waxa keenaysa gacantu u baahna lama siinayo asna xog ku socola ma haysto marka inaan taas maartay aan gadaal ugu noqono waan ka fikirno oo fiirino maxaa keenay in organ hadda di caawle yiraado waxa imaanaya in madaxa oo laga yaabo qaar keenay isku ka dirayo waxa laga yaabo ka tokno door 6000 door inaan ku qarash gareyno ya laakiin waa ogaahay abti axmed usbuucaan oo dad u soo digayay usbuucaan oo arintan marka mararka qaar kood waxa islaadaa marka sababta dhibaatooyinka wadanka uga jiraan ama halkaan noogu haystaan ama ilmaha noogu halaabayaan keen tabarta daran uma naxno
أن رنتي ماركتي وأوحى الله غنحو مركا إن وجعلان لها إن كفكرنا إن سدار وعاونا هندت كان not only إن عاونا إياها إن dad badan oo aqoon leh ugu jira oo magaalada degan oo jaamacada ka baxay sidii advocacy loogu sameeyay laa loo train gareen laha oo organization isku organization strong looga dhigi laha waa ku faraxsanahay dad badan oo akhyaar iyo gabdho badan ay halkan joogan oo maarta saaxiibkay madaxay ka mid yahay oo ka baasati organization ka caawin kara oo aan ku casuumayo boorka inuu ka mid noqdo marka kulli marku hadduu hal doono ka jawaabaya taas laakiin ma hayno boorka organization ka mid noqdo si uu ka baasti uga caawiyo ما هو هذا كي مارتون تأكل وسوش غير نمبر في هذا نحسن عتها سكنو شيء هذا سكن كل شقة بدن كقبتر نمبر في هذا أنا حافي سهان ويجل صورة فان كلني رنتي وحيابي ونجع صدر ورد نبغى ألفن لنا لكن العقدة أغير والعقد بس ينكرنه صوبت فدر الأوفيس نشوفنا فدر الأوفيس كنا أورجانيزيشن كباستين على العقد بس ينكره لكن أنت يفلو وسيجي نية قانت نية كونكشن كأنه ويحال لسما ينكر ودوم والله قبلين عشاء الله دي لا يراد أنا أنا بيرسونال هان مارتوا عاونا يا أو كاباسة تيجيو سيدي مارت ميلا بدنا يكوغر غاري لهاين وكعاونينا سومالي أنا لفتي يدوا وقعنا كيجي سننا وسومالي وحيا ما هو بدنا اللوب بهاين يا وحوا إن شرعية دي هورو أجري إن وحلقة بدلو oo sharciyada hadda soconaaya especially dowladaha hoose iyo markii bill la dhisaayo bill kuna accessible u noqdo dadka maarta wheelchair-ka wata wadooyinka marka la dhisaayo in engineer-ka lagu daro waxa soo dhan iska ma imaanayaan waa in advocacy la sameeyo marka inteenan lixaad ka qabtaan taas sameeynin kuwa kale ma helayaan access kaas ka mana faa'iideysanayaan waana wax aad u fudud in bill marka dhisaysid barnaamijka aad qaadanaysid lagu regulate garay halkaan baa lagu sameeynaa oo waxa lagu leeyahay waa inay inta soo maartay access ay ku jiraan waa inta soo inuu ku jiraa especially business meelaha ganacsiga iyo meelaha dawladda in sharciyadaas maartay loo advocate gareeyo ayaga marka waxa soo dhanaan karnaa inaan barno si ay hadhowti ku wax ag joogo u baraan uga shaqeeyaan qalabkan hadda la wadana maartay aan caaw gacan ka geysano lacagtooda oo wax laala wixii anagana kaga baado aan bixino kulli aniga qof ahaan $100 bixinaya waxaan u maleynayaa toban wheelchair ay goysa marka ninka loo saaxiibkay waday taa Allah leena shan boqol bixinayaa oo yiri marka culimada taas uu sheegay kursha 100 uu soo wareejiyay salaam aleekum waa tahay Cali Ciise aad iyo aad buu mahadsan yahay waana talaabo muhiim ah hore loo qaaday mar hadduu asagu bilaabay culimada ayaa joogta halkan waxaan u yeeri doonaa Sheekh Axmed Taajir oo kamid ah culimada Soomaaliyeed ee gobolka sida weyn looga yaqaano isla markaana arimaha xuquuqda bini aadamka kamid ah dadka iyagu ololeeya fadlan soo dhawow Sheekh Axmed Taajir alxamdulillahi rabbil alamin والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم السلام عليكم جزاكم الله خير الله يبركيه نكمل دهران هي النبي الله سبحانه وتعالى في القرآن كيس كل هاي في سورة الإنسان إلهي ذاك السلام وري إنا خلقنا الإنسان من نطفة أمشاج نبتليه قفك وحالك أبورين لبقنا عامر اسكتنا عاي مركاسي بلابن سنبتليه فجعلناه سميعا بصيرا قف بانده الله يالي كبا مقا الله يالي وذنه الله يالي لغه الله يالي قعمه الله يالي هالكاسي كبلابن سنمتحامك مركا قفك وحال ذرب هارت مركا هاري مرك إلهي أرمها وكان السوج على الله إن الحاد كيس قبه هذانين ورب سبحانه وتعالى إلهي وضع يقرفين وقوان كاقي مخلافي وأنه قاسمحي إنه يصو لي ماذا إنت أنك لو حلو بهاي هاي إلهي نمعذا ولالك وكقاضي لكن ألي قوت الله إنا بقول جير كفكرته أظن لو واحد كور ديسا قاس مبهانو شدالك وعونه وعابه اسكالوه لكن قف كان مصعون كريون قف با قعمه كم مقن قف با لوه كم مقن قف با اندهه دقه ان حديث كيو على البخاري مسلم ان حسوسيه او سيقود على قول له نبي عليه الصلاة والسلام وحو كهذا لي صدح قف بو كهذا لي ان رقع لها صدح رقع كهذا لي مذو حمح مذو أبرس وبرس له مذنو أقرع وبذار له إذن هو أعمى برسكو وجرك بلادة مكوب مضابية شوك لدوغن هذا
لا بعد فرض بان ما لي وقفك بقول كي بقول لكن هذا لما بدأ كلا دون قارب هذاك جعلين مركب قفي وأبرس وبرس له برس وبرسهم بدنا وأقرع رقصوا بدار ثمان لعبوا هذا ما حقاسي تركي هذا ما حقاسي تركي هذا لا هذا مركب قفنا وبدار له توكل توكل ولي وكم جوزو مركب بدنا وبدار له محيلا مركو أركو رقت محل يا مركو أركو رقت محل ومصير يا هذا كوت راسلان تام بقبر وحيا بدار كل حاجة نقول له قف قبل دي الزمة مركو بدارته بدنا وبدار له بدنا وعمة وين دوله صد حلاس إلهي أو تلاقي الامتحان كان أيا ملك بإله وصل دي رسول الامتحان فيري وماش عن ربنا عاوضت كان الله كقال الحاد كودي الله دان قرنا إلى هاي صدح عقف بوم بلق بوصل درسي لو امتحمه نبتليه سو قران كل هاي وعكب اللاوي برسله مقال بشر بوسكر دقاي السلام عليكم وعليكم السلام وحي الريها شركة كلا دول محيط هاي وحي يري مكاسي وحنق برس dadkii ba idibsan haya malwoodu ciyaha ilaahayo toobo yiri ilaahayo adoonka baraski ka qaado midabkiisa isku mid oo qadhig mambalag ba ladii ba bariyadiisa isla markii midabkiisu akaaday wuxuu yiri xoolo ma baahan tahay walaal faqir baan hay maharta geel ba rabaa buuni geel somaliso geel lama dhaw geel ba rabaa geel farabadan buuxsiyay أو ذا ليس آه جيل مبارك ووتر م وحول الله وبركة جيل ووتر م بقلال بقلال بيسوب الدلي سنة كديم وحد أنا قف كروي ملواك أكيد بدارها وحيري مركو سلام سلام كديم أركينو بدارته لوي يصير لوي ير حق الله فيرن هي أرمن مريك بدارته لو حرق هذا خلق بقى مالك ما سبحانه كسب سكينة مريبة marka markuu arkay xaaladiisa wuxuu yiraahday duunka maxaa u jeclaan la ilaahay inaa weejisato wuxuu yiraahday bidaartii baa dhibe wax haysa ilaahay waxaan ka baryay haduu aqbalayo in bidaarta ilaahay timihiisa celiyo waaga mala turki ma jeermiya hagaasin la ninkii ilaahay tuub ku yiraahday madaxu ka maryay hal mar bay timihiisa soo buutay laba tajriba noqday wuxuu yiri waa ugu jeeda waad baahan tahay xoola maxaad u baahan tahay wuxuu yiri loo loo farabadan busiyay loodii ugu duceeyay loodiina aad baa u baaqantay oo si gudbay wuxuu yimid indhaarihi kana xaqiiqatan dib ku jira bidaarta dhibaato ma leh baras dhibaato ma leh markuu arkay ninka xaaladiisa ayaa ilaahay uu bariyay wuxuu ilaahay maxaad ka bariyay ilaahay inuu maanta ku siiyo inuu ilaahay indhahaygiisa celiyaan ka bariyay laha رب سبحانه وتعالى أن أرك حاسك هيك إلا ما هيك أبه عنده خسارة إلا وحبه ما جدة وحاله ولا أبو على رهوي ما لولا وحب ما أركين إلهي وتوب وقعتك مريي هل مربى بقدرة القادر أرجي بوصلاتي وحير حوالا محاج على الله فقير باته وانكو جداي وحير أري أري فربضان بوسيو حين يرحن إيو تر كفربضان ariyo baxan uska tagay saddexdii waa kala goolgooni mar damba wuxuu dib u soo maray saddexdii ninkii baraslaha midabkiisa qurux badan yahay oo geel farabadan boqolaal haysta malaguna muqaalkiisa uu yimid oo isagoo barasle malagii oo muqaal barasle markay walaalo baras baan qaba ilaahay baan ku bariyay waxa si safar baan ahay wuxuu ilaahay wuxuu yiri safar baan ahay wax ma haysta waxaan haystaa go ilaahay baan ku bariyay geela faraha badan ilaahay ku siiyay naafisi wuxuuga jidkan ku siiyay maran wuxuu yiri xuquuq kafeera dhib fara badan baa jira raal noqo war ilaahay baan ku bariyay midabka quruxda badan ku siiyay niyo isii waxaan ku siiyay mara wadada wuxuu yiri midabka ilaahay baa siiyay geela ana iskale oo shaqaysin wuxuu yiri armaan ku aqaan miyad ahaan jeerkiin barasalaha وهذه قفت بولي ما أبيت كما يصامرين أظن نكي إلهي حداد بيشيك بويري نبعد الله كاقاض
ninkii baraskii baa ku soo laabtay geelina gambo ka dhigay ilaahay rabbi subhanahu wa ta'ala geelina waa ka baabay baraskiina dib ugu soo laabtay maxay waa imtixaan wuxuu inkaray soo ahaan jiray inuu baras la ahaan jiray oo faqiirha uu inkaray markaas baraskiina ku soo laabtay geelina allah waa ka baabiyay kii wuxuu aaday aha bidaarlaha isoo muuqaal malag oo muuqaal bidaar leh baa u tagay soo ahaan jiray baahan wuxuu yiri walaalow ee salaan kadib safar baanahay waxaan rabaa lo'da xoolaha fara badan waxa yaroo i gaarsiiya meeshaan u socda isi wuxuu yiri baahi fara badan baa taala waxba hadda kuma hayo dhib badan baa jira intana arrimood bay ugu furan wuxuu yiri ilaahayga timahan quruxda badan siiya baan kugu baryay ilaaha timaha quruxda badan ku siiyey walaalow wax neef la aho i gaarsiiya magaaladii isi wuxuu ku yiri xuquuqda farabaanta waxba kuma hayo niyo arma ahaan jirta nin bidaar ahaan jirta arma waa ku arkay maariga waa idin kaftay weligee bidaar mii soo mari ma ilaahay waxaan ka baryay haddaad been sheegi buuni ilaaha bidaarta kugu soo celiya xoolaha ka baabiya ninkii bidaartii baa kusoo laabatay madaxa timaha buuxeen hal mar buu dhala xoolihiina way ka baabeen wuxuu yimid ke indhoolihii wuu salaamay si naxariis looga jawaabay wuxuu yiri walaalow safar baan ahay indhoolana waan ahay buurta ujeedo safarna waan ahay waxay gaarsiin magaaladii isi maba sii weydiin wuxuu yiri walaalow saa tahay baan ahaan jiray indhalaan baan ahaan jiray qof baa ilaah ii baryay indhihii ii soo celiyey dhibkaad ku jirto waan dareemayaa dhibkaa waan soo maray wax alla waxaa arhi meesha yaalla intii ka anfacda kaxayso markaasaa wuxuu yiri malag baan ahay buuri ilaah baa isoo diray saaxiibka oo u yaqaana kii baraslahaa iyo kii bidaarlahaa iyo adoo indhoolahaba ilaah baa isoo diray marka labadii kale way ku dhaceen aan arhina kaama rabo indhahan allah ku daayo macasalaam marka waxaan rabnaa qof la xaadloadoo kalaa oo ilaahay lixaadkiisii ka qaaday ama lugihii ka qaaday ama gacmihii ka qaaday ama indhihii ka qaaday haddaad la danqan weydo oo dhibkuu soo maray alla waa kugu ridi karaa haddaad la danqan weydo alla wuxuu awoodaa inuu lixaadkii kaa qaado lugihii kaa qaado indhihii kaa qaado awoodi karaa marka aynu la danqanno aan la xanuunsanno walaaladeen hawsha wadaan qof curyaanu ma dareemi kara hawsha isaga afrika hadda sanadka laba jeer bay xamar tagay after 30 years ee laba jeer bay xamar tagay dadkii jidka nidaam ma jiro xataa adii gaari gacan loo gado xagee mari meesha nidaam ma jiraan marka in dadkaa loo danqalo wixii la awoodi karo qaabkay rabaan iyagu hawo socdeena inaan la danqano walaalaha wadaan aynu garabsiino waa qayb ka mida diin ilaahay baa laguha kuusii barakayn gacmuhu kuusii barakayn indhuhu kuu barakayn dhaguhu kuu barakayn cimrigu kuu barakayn caruurtu kuu barakayn jazaakum allah khayr wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu waa tahay fadiilatu sheekh mataajir aad uu mahadsan yahay inkastoo caawa uu u dardaarayay rag badaaltare nuur baa loo danlaya malaleya rag badaaltar caawa gacan galeen waa tahay waxaan halkan ka shidi doonaa aad nala daawan doontaan hay-adda east african disability asaaskeedii shaqada ay qabato siday u qabato dadkay u qabtaan waxaan ka codsanayaa farsamayaqaanka inuu hadda inoo shido ama inoo bilaabo inaynu barnaamijka wada daawano daqiiqada gudahood waad mahadsantihiin intaas hala yar dulqaato haddii aan nahay degmada burak bay gobolka bay degmada burhakal waxaan ku codsanaynaa dad islaami walaal eh oo iska tabar yar noole eh gacmoole eh lugo la-aan eh dad badan oo inta adigii aanan yarayn ayaan ku codsanaynaa in baaskiile ama qulihii lagu soconaay ama dhegihii xoogaa adigu adig intaas intii lanoo gaari kara ilaahay inkiisa ayaan ku codsanaynaa wixii kale ziyaada ee qofkii hadda oo iska tabar yaro oo boosna iska ahoo waxba aan haysan wixii oo laga tari karo oo loo kaalmay kar ayaan ku codsanaynaa ilaahay dartiis intaasaan ku codsanaynaa
وأتاي إن أنتي أود إن هذا أنك قاري كرني إلا داوده وأنت هذا صوب النجني إن ويجران برامشكله أو يدنا مقالي مقال وارك دون هدي عليه مشاء الله وجددنا وحويه إيش تفرق عن disability إن عاوزه ضد كهدي ما دام يجو يهين ضد يجو بايها قارك قبة هل كان وحنا لتشوجا ضد بدن وقربوها إن إيش تفرق عن disability ولكن ديني أنا أقول رأي أنا جي ولا أدري وأهل بدن عبنا بكل تشوجن اسمنا إن أوجين هذا صورة سني أنا أقول عبنا كل شيء قيني أدوه يقولي ويل كان ويجع أوي لنا فرصة ماذا هنقول ويل كأدري بانو ديني وحلا نقوم إذا معقول إن أنا ويل أدري أنها نسوجين إن أنا إيست أفريقيا disability سوى ذجران وش قيني ولكن ديني وأنا أنا أدوه قانو صاحبنا مركا وهرجينا يا قلبت ويحل كان سوكان كاني expectation كيس أموه وفيلي إنه نجاهله أنا وارد ما أنتي نسوي ذكر بسنا إنه كوميونتي جنا ويهمت always أحدث ذكر بسنا وحكوا لكم فرد ده قبر يدنا قريب كأحد عاونت يتاجر هذا East African Disability حقتاس وحيسو قد بيديني وح أي كل شقي سيدي كوه اللي هيان حرون أي كوش شقيان حرون تاسي وحلاجسي جاب هذا أنا جفقنا لكم كطالة وحنا إيش يجي إنه كل شقي سي walaashan mulki abd samad haaji xuseen oo aan aad wada garanayno iyadana garab u noqotay East African Disability ee mulki waa wakiilka jaaliyada Puntland ee North America sidoo kale waxa ay ka shaqeysaa arimaha bulshada mulki abd samad soo dhaw walaashan assalaamu alaykum rahmatullahi wabarakatuh aan dhamaantiin waa idin salaamaya an organization kan iyo ana sida uu ku yimid iyo meesha uu joogo ana waxan islaayaa horta hor alxamdulillaah qof walba wuxuu ka qayb qaadanayo oo wanaagsan oo ilaah raali ka yahay ilaah ba u garta ilaah ba ii gartay inuu ma aragtay la kulmo diini iyo groupkiisa ana intii tabarteena organization kan ka shaqeynayay inaan ma aragtay ka caawino ana sida uu maanta meesha uu joogo u gaari lahaa ana haday tahay kabaasir building iyo haday tahay ba sidoo uu hore ugu qaadi lahaa website ku heli lahaa organization kiisa uga tirsanaan lahaa meelaha muhiimka organization ay kamid yihiin ana waxa kale uu diini uu maantayto uu yahay qofka kaliya Soomaaliya oo teedhi nikrad insha Allah ka heli doona xafiis rasmi ah markii la dhiso taas waa waxaan ku leeyahay congratulations shaqo badan shaqo badan ka bacdi waqti badan aan gelinay ana asaguna de hadduu aniga ila shaqeyn lahayn aniguna meesha ma aan gaarsiin karin nin ma aragtay waxaan dhahaa diini iyo ku xigeenkiisa iyo tiimka oo dhan shirarka markasta ka soo qayb gali jiray aniguna aan ku qasbanaa inaan intii codkayga aan ku biirin karo email kasta aan ku biirin karo inaan ku biirino wixii u baahan yihiin oo taakuleen aan u sameeyno ila ay gaareen in ay ma aragtay an la fariisino PPL oo iyaga ba partner anagana la aha in ay iyaguna ay markaas garowsadeen inay noqdaan organization ka ay rabaan inay kula partner garoobaan teedhi nikolot waa ugu hambalyeenaya diini ana inta kaliya ma ahan waxa weeye teedhi nikolot sa ogtihiin ba waxa qayb ka ah gabar Soomaaliyeed oo engineer ah ana iyadana waxaan kala shaqeynay in ay diini iyo groupkiisa kaliya ma aha dadka Soomaalida ah in ay ma aragto u helaan access guryaha laftigooda
oo asagu ma aragtay oo organization kaas ay ahaan doonaan dad iyagu een ma aragtay la siiyo guriyo qaas ah oo ka caawinaya guriyaha iyagu ay u baahan yihiin si ay u helaan baahidooda gaarka ah marka een markii la dhaho 110 aan 120 la siinaya de awl bukume ay u sintashaneen in uu intu la soo fariisto dadkii ma aragtay dhisayay bilankii inay ma aragtay ay siinayaan dad Soomaaliyeed ay dhigi karaan intaas aad lahaan doontiin markii la dhiso marka ana waxa soo dadaalana waxay ku imaadeen aniga kaliye ma ahan laakiin diini inuu ahaa really yani qof maantay to waqtigi la rabo yani week kasta maalin walba galab walba ma aragtay meel kasto lagu kulmaayo shakhsi taagan oonan dibsaneynin oon dhahayn ma soo bixi karo wax isoo kaxay male mi soo dooni kartaa yani qof aan ma aragtay aan marnaba aan dhahayn xagee iyo waqtigey kaliya ku dhahaya marka waxa waaye taas waan kugu dhiirigelinayaa in aad ma aragtay meesheeda ka sii wadid dadka laftigooda cadaankii madawga aan la shaqeynayneba iyaga laftigooda way arkeen inuu diin yahay nin ma aragtay ay ka dhab tahay dibku asaga la kulmay wadanka markuu yimidna intii Soomaali oo degan oo dibkiisa kala qabtana in laga caawiyo sida guriyaha dhibaatooyinka ay ku qabaan anagu halkaan joogna access guriyahaysan u lahayn dadka ma aragtay u baahan inaysan lahayn guriyaha heatka ku yar yahay winterka inay degan yihiin qaar kood kuwa hadda ma aragtay maantayto moolkan aynu Soomaali intaas aan deganahay guriyo u dhisaayo cid kala hadasho ma jirto inuu access u sameeyo dadka hadduu dab ka dhaco een ma aragtay een dadku way ka bixi karaan way leeyihiin meelo exida laakiin iyagu haday ku dhex jiraan moolka malahan cid kala hadasho waligood meel access anagu umba ugu horeenay waxaana uu ahaa in aan diin ku empower gareenay in uu shaqadaas asagu u qabto een iyaguna ay noqdaan dad la shaqeeya in la helo access haduu meesha gubato haday biyo dhacaan dadkan inay noqdaan meel inay helaan ay kaga baxaan oo access marka waxa soo dhan waxay ku yimaadeen dadalkiisa ana anagu organization ahaan ma aheen dad yani waxa raadineynay dad degan xaafadan oo kala shaqeeyno oo partner lagu la noqdo sida xaafadan ee member looga noqdo oo baahida dadkan haysata ay ma aragtay uga muuqato teedii teedina kala waxaana ku guuleystay diina iyo East Africa waanu hambalyeenayaa diini shaqadii adkeed ee sanooyinka almost soo socotay oo Soomaalina uu ka maqnaan anagana waxaan Ilaahay uga mahadnaqayna in uu ma aragtay nagu asturay inuu maanta asaga afkiisi uu kula hadlay BBL inay yiraahdeen partner waxaan kugu noqonayna arintan waxaan noqon doontaa ma aragtay qof xafiiska rasmiga ah ka heli doona teedii teedii ninkala waa hambalyo ana inta ka bacdi waxaan rajaynayaa dadkeena inay noqono kuwa isku naxariista ana ma aragtay dadku isku ma wada yaqaaniin qofku ma aragtay haddii wax laga yaabo jaaliyadaha iyo shirarka in la isku arko laakiin shaqooyinka maalin walba la qabto waa intan iyo in lamida ee laakiin ana waxa rajaynaynaa inaan noqono kuwo dadka isku naxariisto oo dadka halkan jooga way badan yihiin anagoo Soomaaliyeba la gaarin ku dhibaateysan guriyahooda marka aan aadan ugu farxay inaan caawin karo diini maxaa yeelay dadka halkan jooga الباب وفردونا إن شاء الله السلام عليكم ورحمة الله وبركاته وطهي إن مروى ملك أدب وما سنتهي وحن ربعنا نمهد عليه لبقى فوق المهمة كقاطي لنا عاد اسمها ويبسايت كإيو إن لقى عاويو لنا عفر سمدا إن ولكن ويلك هذا أركيسين إسماعيل يالكن تاقنا وحاو كمدي هاي دل يرادة كعاون إيسا لنا عاو ويبسايت كي دسميس هي سوشيال ميديا سيدو كالو ويلك أدير كوها شرماك واكا إساقنا وانا إسوغين إنانو كغجرنا قيب لبضل لنا East African Disability aad iyo aad baad u mahadsantihiin gacantiina barakeysan ee aqoonta leh waan idin kaga mahadcelinaynaa Allah idin barakeeyo oo aad ilaahay insha Allah way waxaanu hadalku u badanayna wax kale ma aha waxaanu isku adkeynaynaa sida loo caawin lahaa East African Disability waxaan filayaa waa hay'adii labaad ee gobolkan Minnesota dad iyagu baahiyo gaar qaba ay inoo la imaadaan yiraahdaan waxaan rabnaa dhibti aan qabnay anaga xagga aan ku qabnay waxaan naga kaafisay Alla subhanahu wa ta'ala iyo dowladan Mareykanka iyo gobolka Minnesota aan soo degna waxaan helay baahiyeena u baahneen walaalaheena dibana iyo aan karnimi ayaa rabnaa inaa caawina ayay muhiimadu tahay waxay nala jooga mid kamid ah dadkii lagu yaqaanay caawinta ama gargaarka umada Soomaaliyeed taariikh dheerna ku lahaa oo aan marna la iloobi karin isagana halkan kalmada ayuu ka soo jeedin doonaa
وولالكي صاحبكي مشرح مدحويني هوري صوماليا مدن عبدي ماحاي إلى سدوي. السلام عليكم ورحمة الله. عاول عاجز عملينا دمان علماء الدينك للنيرادة دمركين الصومالي ذهبين ونأكسن وإن سلامة دمانتين إن وهرين إن وحي الله مهات أسوقنا تعاو إن هل كان أسوقني ما أدنو وقف ولبا إن سياب قوني أوكلا ما أدو نسيبنا إن أحمد وحانا قانا إن مدانا قانا ما organization كي جوهر عن قيب كان نقضه أو disability إن إندوس برامج كيسا وف بعناي عن سميني عدنا كنا كحجو كوا كنا إيمان دونان أو إن عن أرجنو نكاس أركيسان صاحب كي ما ما نقدر على شقين أي ولا شقين ورنت to be honest with you مدالو 24 hours واسعدا إن strong واي ما شاء الله and mashallah strong very strong person way ilaahay waxaan ugu barayaa inta qalbigiisa wanaaga ku jirto in umada Soomaaliyeed in intaas oo kale ay lahaato in dadku dhibaateysan yihiin in maanta maalin kasta waxaan ku hoolnaa sida dadku wax loogu qaban laama ama dadkan fatahada wabiyada haato ama dadka dhibaateysan haato ama si kastaba haato and nin saaxiibkeena cadaan ma la dhawayd la hadlay waxaan neeray fatahad dubiida badan markaas wuxuu yiraahdaa 4000 bustooyin ah ayaa dawlad haday qaadanayso ay la soo xireerto marka dadka dhaxanta meesha ku haysa haato ama haato dadka dhibaatada haysta haato in umada Soomaaliyeed hadaysan dad u dan qadan lahayn maanta horumarka intaas ma gaarsin dhibaato kasto aan isku soo sameyno wax kasto aan isku soo sameyno waxa kaliftay oo baabiye isku jaceylka aan isku qabno wanaaga isku qabno dadnimada isku qabno quality-ga aan leenahay oo dadkan ka dhalanay nasiib wanaag caawa ninkaas odayga axmed barnaamijku bilaabay waxa ku kaliftay wuxuu og yahay baahida iyo dhibaatada intay la eegta in sheekh tajra ka hadlay haddii dhibaato oo haddii soo arko Soomaaliya in every 2 months aan ku noqdo every 2 months every 3 months aan ku noqdo oo aan arka xaaladda sidee ku sugantaa waxaan arkayse cunug maskaxdiisa iska dulaysho oo bam ku qarxay oo intaas oo dhan ka maqanta waxaan arkayse qof dhibaateysan waxaan arkayse qof kansar u dhimanay oo san oqoonin oo lajeedo ugu dhimanay waxaan arkayse qof yar oo TB qabo oo aan u dhimanay oo waxba haysan marka dadkeen inta jooga hadii aan ka nixin een waxay sameysay marka faa'iido marka aan ka hadlay ninka odayga aan rabay inaan ka hadlo barnaamijkiis waa ur non profit organization ko waa ur non profit organization qofki business le maanta caawa oo lacag ku donate gareeyo lacagtiisa uu soo naqaneysa asaga tax return uu soo naqaneysa meeqa qof oo business la caawa inta joogto dad badan aan joogo business la kula markaas darteed waxaan ka codsanaa ninka odayga barnaamijku bilaabay saaxiibkiis Cabdishakuur Maano waxaan ku codsanaa inay qayb weyn ka qaataan aniga haddii waxaan maalmahan aan u soo laabanayay register aan deganahay ana hal habeen macnaha ay sheekeen xafada ka maqnaan waa imaada waa naqdaa waa imaada waa naqdaa waxaan awoodo aan sameyn karo aan la qabanay marka waxaan rabnaa inaan qayb ka qaadano kaliis far kaliya fool ma dhaqdo far kaliya fool ma dhaqdo waxaan rabnaa ninkan barnaamijku bilaabay dadka hadda arkayseen oo daawanayseen waxa laga soo duubay barnaamij laga soo duubay dhabo agaarkeedo laga soo duubo arkayseen waay waxa ugu wanaagsan bini aadanka allahu naxriista abee wuxuu dhig jiray maqaayid marka la cuno cun labada dhinac ay galeysa cun labada dhinac ay galeysa sadaqada marka aad arkaysaan waxyaabo badan oo faa'iido badan adiga ogeyn ay ka baabineysa personally aniga 20 sano la soo dhaafay waxyaabo badan oo nolosheyda ku la kulmay personal la kulmo ilaahayga xijaabay oo igid aanan dhibaato kala kulminaan arkay ma fahamtay marka in qof aadan oqoon maan dadka aan keenay magaalada keenay maanta caruur ay ku dhalaan halkan ku dhaleen oo lagu daaway qaar ka isku dhaganaa lagu kala qal halkan joogan marka hadii barnaamijkaas oo kala dadkii ay u dhagan nugul yihiin oo dadku u dhagan nugul yihiin ay fahmayaan wax badan aan qaban karno marka waxaan rabaa caawa barnaamijkan in walaalkay bilaabay inaan qayb weyn ka qaadan aniga sidoo iga codsada walaalkay aftinimada qaali waa ninka odayga xamar aan ku arkay marka
galmaan customer ka arko abtigi weeyaan abtigi weeyaan abtigi weeyaan walaal barku xayna adeerada am joogan biya bagaad marka in marka in ee asaga bilaab barnaamijka wax fiican ku bilaabay rabtiyaasha ina jacaysha aadan la socdaa barki ana ku aqaano ilaa khair ha ku sii wanaaga umada Soomaaliyeed oo haysan intina dhamaantii ina ka soo qayb gashayna wana qofku ugu fiican qofku ugu fiican moqta qofku ugu fiican waa qofku ku dhokaalay meel qeyr lagu wadan ku geeyaa qofku ugu fiican qofku ugu fiican ku jecel waa qofku ku yiraah meel khair lagu wada ku geeyaa laakiin qofku ku yiraah meel laga heesayn ku geeyna meel hal caawa dad badan ay maala duu heeb leysin lahay ma fahmin markaa caawa nasiibka aan leedin barnaamij hadda koor aan Toronto qabta jirto Allah in qeyr si Amin Aamiri grup badan ay joogeen waxaan cazuuna ugu yaraan 500 ila 600 qof oo cashaan cazuuna waa isku yimid waxaan dhameen 3 qof oo yimid sheekh barku wuxuu dadku fiiriyay markaas uu yiri 3 qof oo dar Allah u timaado ayaa ka badan 500 oo maqnaato 500 caad iskaga timaado markaa intiina 3 qof oo aad timadeen ama isku timadeen ayaa ka qiimo badan ayaa ka qiimo badan inta ka maqan ma fahmin markaa Ilaahay waxaan ka bariya wanaaga oo timadeen iyo ajirka oo timadeen Ilaahay inta ka siiyo in waa mahsantii hadal badan marba inaan soo caaw isniin waaye Axmed ilaahay khayr ku sii aad iyo aad oo maasantahay oo ku faraxsan aan ku barto adiga oo kale shakhsi adiga oo kale waan kula shaqeynaa wiil jeerno kula aruurna insha Allah ta'ala bidinillaahi kariim waa tahay Soomaali hore ayaga mahmaaday waxay dhahayn meel ho u baahan hadal u baahna inta badan waan hadalay dad badan inay hadlaan maanta ayaa jira halkan ku qoran laakiin waqtiga ayaa saamix la oo sharaf leh oo la shaqeeyay diini dadkaas hadii aan u yeeri waayo waan ka cudur daaranayaa waxaan u gelinaa barnaamijka aan halkaan u nimi walaalkeen inaan ku taageerno maxay yeelay si aan maareeyo danteen u gaarno waxaan rabaa halkaan uga yeero Axmed Umar Maxamed oo isagu ah madaxa hay'adda Africa East African Disability bal markii hore ila soo dhaweeyay walaalkeen marka labaadna waxa xigi doona oo aan u yeerayaa Sheikh Tawakkal oo inoo bilaabi doona sidii lagu yaqaanay marka Sheikh Tawakkal hadda waa laga baqaa madaxa ma xuqanaysaa haduu istaago ha marka xarumna walaalkeen markuu nala hadlo Sheikh Tawakkal inuu soo istaago waxaan u mahadcelinayaa walaalkeen Ukaasha oo kamid ah dadka hay'adan taageeray Sheikh Cabdisalaam oo isaguna kamid ah dadka sida tooska u taageero galabta halkan ku qornaa laakiin waqtigu ii saamixi waay soo dhaw assalaamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh aad baan u salaamayaa walaalaha ajiibay may ku saabsanaa aniga magaca ku hadlaya East African Disability Organization runtii waa farxad weyn waa wax wanaagsan adigoo wax inta basic ka bilowday waxaan garanayaa hal sano wax la rafaneeyay sida state kugu apply garayn lahayn kaliya marka waa garan kartaan hal sano applicant-ka kaliya uu qaadat caawana meel fiican bay maraysaa aad u qurux badan laga soo qayb galay wanaagsan marka wax kaluma aan soconno waxay ahayd baahida aniga aan qabo iyo walaalkay Cabdishakuur iyo dad badan oo aadna ugu jira liiska oo tira badan oo 100 qof way liiska hadda way isabay leeyihiin waa liiska East African Disability oo Minneapolis maana sooro waa liis dheer laakiin caawo qabo baa iska jiro maga soo qayb gelin marka macnaha waxay ahayd dhibaatada anagu aan qabno on anagu caafimaad korti ilaahay baa haya taas u gaar waayay laakiin resources kan halkan ku haysano dadkii walaalahay aan haysan oo baahda gaarka aan la ahayn inaan ku cilino wixii awoodeena marka markasna waxa wax la kaasanayno waa dadka Soomaaliyeed haday tahay aqoon haday tahay duco haday tahay garab istaag waa dadka Soomaaliyeed marka runtii aad iyo aad baan idinku mahadcelinayaa saaca oo soo qayb gashay arintan waxa wanaagsan waayay dadka ka soo shaqeeyay arintan oo maareeyay aad uga soo shaqeeyay mulki baa ku ka ah runtii aad iyo aad aad qofkan aadna ugu dadaalay ahayd 100 boqol halka saacad la siiyo hayaa loo duceeyo mulki Cabdisamed sidoo kale ninka la yiraahdo Cali Ganey qeyra la siiyo Cali Ciise aad baasna nolosha shaqeeyay Ukaash Fred Jordan karo waa dad tir badan laakiin deelamar kale joogtoogan oo lambarka ugu hoose iyo lambarka ugu koreeyay wada joogan qofka hadduu ku yiraaho maanta ku yiraaho nin Cali Ganey waa wax abligareen jiray Cali Ganey bal wareeso waa wax wax weyn waay hadduu qofta ku tilmaamo waa wax wanaagsan marka runtii aad anigu aqoon ma lihi laakiin waxa igu filan miskaxdayda aqoontan ku haysta ha
أنت أصلاً واحد كده هلا موقته هاي إن سومالي دو مركتات كس واسك فري موقته فري إدكيشن وعي قف سومالي كون نقول أفك سومالي كان سيف عنو يقانه قال قال نقوله أنت أصلاً قانو فلان عودي لي أنا بعرف سيدكوا شقية محوك بروضة محوك دم هذا سيدي ما قبر بليه بوركيس ما قواي كتو قريبيس محوي هاي بيلو وحسن ومسكحانا وحفت سنة لكن قار هدي لي له وهو هذاك أردتي والله مركا إن إلهي خير بدل هذا السيجو إن مهمة واحد وهاي أن تتكاسنو أدو أديجنو مركا صدق قضاء بارمنا أنا أديجنو أولا واحد كوس عدان أدي التهاي أدي لوكت هاي أدي مارك تيو ولتيار التهاي second dadka inay dad shaqaysan kara laga dhigi karo oo shaqo abuur loo sameeyo qofka marka tiraahid ee meeshan ama isku dhigaya ee hol weyn ta kreesid ama dhistid tiraahid meesha suu kala dhigtid kiga dawaar yaqaano ki gabdhaha xindigaasay u mar yaqaanaan ee qaab kala duwan aad ugu sameysid inay noloshooda kula soo baxaan waa qof kula mid ah oo laga yaabo casuurta dawladda Soomaaliya inuu taxi dhiibo buu gaari kara ilmiisana korsado een qodob ka dhacay waxa waaye in la helo een qodadka education ay helaan qofka duu fadhiyo gacmihi ka fadhiyo miskaxdi ka fadhiyo marka education adan in Soomaaliyo nin cadaana oo wadanka ka ka taar gareeya rabi Soomaali inuu geeyo education ka Soomaali inuu education geeyo wax barasho marka ee wali lama nafarisan la ka wada hadal baan socdo because waxaan dhahna qaybta disability ku soo dar hadaa Soomaali rabtiina geysida aqoon qaybtiida nasi marka wada hadal baan socdo hadii marka macnaha kaliya wax lagu caawin kara ma haytaa ama wax lagu tari kara waxa waaye waa in la helo number of organization nadiifa dadka u wada adeega hadaan anagu markaan ka soo duubayno een meesha la yiraahdo baydhabo ila iyo maana waa in wadamada kale ee Soomaali inaan wax rabna equal rate wax ugu qaybino meel kasta ay joogan een sakan wax rabna magacan East African Order inay ka shaqeyso hadii la haydo marka miskaxdana way baaraanta laakiin aqoontaynu wali hadda way yarta laakiin miskaxda rabna inaan ku shaqeyno miskax balaaran waay marka aad iyo aad baa mahadsantihiin waa idin mahadcelinahay caawo boqolkiiba boqol assalaamu calaykum raxmatullahi barakaatu waa tahay walaalkeen axmed cumar aad iyo aad buu mahadsan yahay een waxaan u yeerayaa sheekh tawakkal ismaaciil si uu noogu bilaabo barnaamij kulaanadka waxaan u mahadcelinayaa farxiye khaliif oo idan halka laga xusay qayb ka ahayd taageerada East African Disability farxiyo aad ku mahadsantahay taageerada aad u haysay dadkan baa ayaa gaar ka qaba